halkan oo ah xabsiga dhexe ee magaalada Gibiley waxaa maanta laga sii daayay 23 hablood oo ka mid ah dadkii lagu xiray mudaharaadadii 12kii August ka dhacay Soomaaliland, kuwaasi oo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay ku dalbanayeen doorasho. Uqaal, Salaadiin iyo Ugaasi ka yimiday magaalada Hargeysa oo hadda halkan warbaahinta kula hadlay ayaa u mahadceliyay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland. Jananka ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hawsha nagala shaqeeyay iyo ciddii kale ee isagu ku xidhnaa ee la shaqeysay, intaanaba waa u mahadcelinayna. Allahna waxaanu leenahay hawsha ayaan Allah ku asuro. Qodobka kale waxaanu mahadnaqaynaa dadka ciidamada booliska, ciidamada jeelka asluubta Gabiley oo dadka si fiican ula dhaqmay. Marka saddexaad waxaanu mahadnaqaynaa dadka reer Gabiley oo wixii lagu yaqaanay sameeyey, oo hablaha booqashadooda oo hadalkooda ay uga hadleen, ay meel walba uga hadleen, iyo sida ay hablaha u ilaaliyeen u yimid ehelkooda ay u soo dhaweeyeena ay u booqanayeen, iyagana waa mahadcelinayna. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland innagoo dalkeennu dad aymanka dee wali curduna yahay ictiraaf aan haysan, waxaanu ka codsanaynaa dadka xidhani tiradiisu 94 maamaanta la sii daayay, 26 ku xidhan jeelka Mandheera iyo 23 hablood oo halkan ku xidhan, 72 hablood baa ka hadhay dadkii xidhnaa. waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda reer Soomaaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo golahooda wasiirada, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa in 72 xubnood ee hadhayna la soo daayo. Inta u socday hablaha halkan ku xidhan waxay ka mid ahaayeen dadkii mudaharaadada iyo rabshadihii dhacay wadoogaa lagu xidxidhay. Jananka ayaanu ka wada hadalay 94 qof oo ay ka mid yihiin ayuu warqadooda sheegta noo ogolaaday. Kadib markaanu ka wada hadalay in arrintooda halkaa lagu joojiyo, kiiskoodana halkaa lagu oodo, sidaana wuu nagaga aqbalay. Jananka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Culays fara badan baa saaran asluub ciidamada booliska, baa qudhuuda qaar badan baa dhaawacan, isagaa waa abaa, isagaa waa adeera, isagaa uu suldaana, isagaa u caaqila, culayskooda iyagu saaran yahay. Intii halkaa ku dhimateena Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, intii biliska ah iyo inta kaleba Allah ha u boogadhayo. Waxa runtii aan uga mahadcelinaynaa inaanu arrintaa odayaal ahaan iyo ka waayeel ahaan aanu ka qabsannay in sidaa lagu sii daayo iyadoon broses kale iyo maxkamado kale iyo arrimo kale la marin, oo arrintooda sidaa lagu afjaro iyaga iyo 26 wiil oo ku jira xabsiga Mandheera oo iyana Salaadiin ay u kaeetintay saaka, arrintaasaanu u soconnaa. Waan uga mahadcelinaynaa Jananka iyo cidii la shaqaysay taliyayaasha. Waxaanu kale u mahadcelinaynaa qolada jeelka, weliba khaasatan Gabiley oo runtii si fiican ula dhaqantay maxaabiista. Sidaa qoladii iga horreysayba sheegay, waxaan ahayn wafti Salaadiina iyo Cuqaal saaka, waxaan usoo ambabaxnay Gabiley, jeelka Gabiley. Runtii haddaad tihiin heer Gabiley iyo saraakiisha asluubta, waxaan leeyahay adina waa mahadsan tihiin. Si fiican baa laydinka mahad sheegtay, si fiican baa ula dhaqanteen gabdhihii ahayseen. Halkan waxaa ku xidhan 23 gabdha ah oo aanu iminka la sii dayi doonaan warqadeeda Sidley. Waxaanu leenahay si warku nagu soo gaadhay in si fiican ula dhaqanteen. Heer Gabiley wax lagu yaqaanaa in dadka bartida ay si fiican ula dhaqmaan. Heer Gabiley oo dhan baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin, khaasan maxay tahay taliyaha jeelka iyo taliyaha maxay tahay guudba, waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa mahadsan. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cabdilaahi jaamac booq, iyo guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Gabiley axmed maxamed booq axmed kiise, xildhibaan cabdi cali xirsi oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana ay qaasha ugaaska dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay hablaha soo dayntooda ayaanu mahadnaqanaa. Maanta halkan wax kale kama odhan
كل ما أنت كلمة أنا خان ولا نحوي كلمة سودوين تصلاتين يعد كستها وشاف فضيل سي هذه أتبان وقوم هاد نقل عقاشة هي صلاتين تلك جو حلا نرتمرك كوبادود ما سنتين والجيم بو حلا دكوي قال إن بطة يد حد حادين تا واجب كيني نواد جودتين عد كستها إن كعق بشيء عقاشة هي صلاتين تا هي وسيلة ما أنت تلك قبل يسوق عري إن حفلها سيدة يعني فرح كقاضان لقاضتين وان آدي أتبان ويقولون هل علينا وجه رأيو شنن كبوليسكو والسلام عليكم سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسيبي قبل كجبلي.